ugu dambeyntii si video-ga halka aragtaan ama video-da halka ka soo baxay maharrahayga yaala hawyan nicmo joker man assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kula wanaagsan dawad meelkooda inuu daafid ka joogtaan oo markii la maqalo cusub soo dhawaad saaxiibyaal markii kuurayseen soo martay tahay waxaan ka codsanay dawade muqaalkan aad like saarto bogeyna facebook-ga abdirsaam maxamed oo gaheen aad iga daawanaysidna inaad soo follow gareyso aad iyo aad u mahadsan saaxiibyaal idin mahadcelinayaa inteed ugu ballaarin qof loo mahadceliyo soo dhawaad saaxiibyaal intana subscribe marayna saaxiibyaal waxaan ka codsanay intaa ka hadhay inaad ka mid ahaato ku soo biirto oo asxaabtaan ugu soo biirtay dhiri gelisay subscribe tan oo saartay inaad adiguna ka mid ahaato aad baad mahadsantahay saaxiibyaal waxaan haynaa 200,000 subscriber ku gaar lahayn masha Allah wax ka yar 3,000 ayaa inoo haray marka 3,500 meelahaas ayaa inoo haray kaba yarba 3,400 iyo dheeraad baa inoo haray waxaan ka codsanay intaan bisha dhammaan hadda awoodo inaad saarto muuqaalkaagina ogahayn ku soo gaaray facebook iyo youtube kalawada aad iga daawanaysaa taawada taxadarkan inaad subscribe saarto aad baad mahadsantahay saaxiibyaal thank you so much saaxiibyaal soo dhawaada kaliya lab way hay hore waan igii ku sheegay aanu sheegtay muuqaalku dambeeyo dubay balse laakiin waxa la soo qoray ama waxa la laga soo mishin karay meelo badan oo tiktok ta kamida iyo meelo badan oo snapchat ka kamida xitaa oo markaan galay ee magaranta ay dad badan ii soo diray oo snapchat ka kala abdirsaa qabo arrinkii reerkaas aad ka hadlaysay magaranta aad tiri waan soo gabagabeeyay fiidiyowgood ku soo gabagabeeyay u dambeeyay ayaa soo dhacay marka waxa ka codsan abdirsaa qabo inaad muuqaalkaas bulshada u soo faahfaahiso waxa xogeed koogtaa ama waxa xoga ee aad ka warhayso ugu dambeyntii si aad video-ga halka aragtaan ama video-da halka ka soo baxay maharrahayga yaala hawyan nicmo joker man ama warsame iyo xaajiga dalka casaqays oo aroos xalata ka qayb galay magaalada ay ku nool yihiin Minneapolis ee dalka Mareykanka halkaas oo arooskani ka dhacay hadaba arooskani uu qabsanayay wiil dhalinyaro oo migrants ah oo ku soo casuumay lamaanaha Soomaaliyeed ee aad iyo aad ka quruxda badan leh ayaa ugu dambeyntii goobta ayada waxay ku soo bandhigeen waxyaabo badan oo ay migrants bulshada Soomaaliyeed ugu cadeynayaan inay wax alleex jiraan aanu jirin wayahay hadaba ma maqashay graafka waxa graafka la saas u qalqalooda muujtay kol kor buu kaca kol hoos buu kaca kol dhinac buu qalooda markaas nicmo iyo ilka casqays waa inaga wada todobaadkan maanta weekend waxa noqon week iyaga ugu hadalaynta badnaa weekend waxa noqon week iyaga mooyi aan cid kale la hadalayn muqaaladan oo aad wada arkaan halkan hareeraha yaala waxa muqaalada xalada ay soo wada duubeen dad badan ayaan filin oo aan moodin ilka casin ee joogani meel wada joogan xitaa ana kamid ah muqtay because waxaan haystay ilka casin inuu joogo Yurub qarta Yurub sawirkan ku warhayay ama xalada tabaalkan aad ku soo gubiyay ugu dambeyntii si degdeg ah waxa uu tagay dalka Mareykanka oo migrants of Minneapolis si degdeg ah u tagay halkaas oo ugu tagay alaas u barakeeyay reerkiisa hore wayahay si kastaa taba waxaan leeyahay saaxiibyaal asxaabta iga soo mishin gareynaysa ama asxaabta iga soo qabanaysa ee igula Cabdirsaaq oo barheerkii xog ka soo bixiyay bal adaa waxyaabo caynkaas oo kala xog ka soo bixin jiray aan wadinkii aan horeyd ku sheegin aan qalka ma muuqdo caysaga bartaysiga aan ku soo gabagabeeyay balse laakiin ugu dambeyntii taherkan noloshoodu ku midaysan yihiin waad aragtaan dee muqaalada halkan aad soo dhigay dhamaantood waxaan lahaa hadayna Soomaali lahayn inta badan waxaan iska eegnaa ama waxaan firfirnaa ama waxaan garansahay indhaha ku hayna oo jecelahay inaan aragno bulshada ama dad isku dhegdhegan ama joker iyo xaaskiisu isku ma dhegdhegana ee waad aragtaan dad isku faraxsantay inay baraha bulshada ay taas inuu kula soo wadaageen si kasta haataba ee saaxiibyaal waxaan wada ogsoonahay inaan garansahay arrinkan uu halkaa kusoo dhamaaday marka waxaan leeyahay saaxiibyaal haddii aad hore halka iga soo mishin kareysay mishin kareynta halkaas saasi kusoo dhamaaday waad fahantay soomaa aad baad mahadsantahay saaxiibyaal aroos baa halka ka qayb galay reerkan Soomaaliyeed reerkan Soomaaliyeed Allah ha barakeeyo taanowaan garansaha horaan waxaad kula wadaagay Soomaali iga dhaca waad fahantay soomaa aad iyo aad waxa weeyaan reer Soomaaliyeed aan aad iyo aad u jeclahay oo reer Soomaaliyeed oo jirkooda jeclahay qoyska soo Soomaaliyeed oo dhisan waxa weeyaan inaad farxadooda inaad qayb ka haato ay aad iyo aad u qurux badan aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibyaal mar labaad mar saddexaad oo idin mahadcelinayaa xilkum mahadcelinayaa mahadcelinteeda ugu ballaaran soo dhawaada waan idin ku dhaan muuqaalka idin kusoo koobayay muuqaalka idin badan may soo kooban oo kubo ku jira kugid ku siinaya marka aad ku dhaan muuqaalka laga saara bogina facebook soo follow gareey youtube kana subscribe saara aad baad mahadsantahay